واجي بريبا او بحلقا ورابشو وحنك ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحنبار واجف كيس وحنبار واجف كيسا وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو. بسم الله الرحمن الرحيم. برنامجك وحبرشة يتضبعت كان وحاينو ديرادة كساري دونا دادا الله وزارة وحبرشة يسينسك السومالي لانا يدونيسو إن أي كوروغو قادو تايدا وحبرشة دالكا إيا إني ديوان جلسو damaan macallimiinta wax ka dhiga wadanka maamulkeeda markay idu xujinay waxbarashada sanadkan waxa culays kala saaraya waxa weeyaan koow horta in la diiwaan geliyo damaan hantida waxbarashadu leedahay haday tahay iskuul haday tahay dul banaan ayaa haday agab nooc kala duwan kasta tahay kaasi waa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Soomaaliland Ahmed Abubakar Maxamed Haldoor oo ka hadlaya ilaalinta iyo ogaanshaha goobaha waxbarasho ee wadanka qaranka muraayada dadna wada matali kara qaranka dad magasadi muujiyaan libtoodi taa faraaru magaciyo milkood ruuxna kuma helo taa faraaru magaciyo milkood ruuxna kuma helo dowrkii bilood ee ugu dambeeyay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Soomaaliland ayaa waqti badan gelisay sidii ay kor ugu qaadi lahayd tayada waxbarasho ee guud ahaan dalka. Waxyaabaha sida cadceedda u cad ee ay qabatay wasaaradda waxbarashadu waxaa ka mid ah doorkii iyo kaalintii ay ka ciyaartay sidii ubadka aanay uga kala go'i lahayn waxbarashadu tan iyo waqtigii lagu arkay Soomaaliland xanuunka dunida sida baan u saameeyay ee coronavirus. Wasaaradda waxbarashada oo nafhur badan samaysay iyadoo kaashanaysa wasaaradda warfaafinta si nidaamka waxbarashadu ugu sii socdo ardayda wax ka dhigata guud ahaan Soomaaliland waxa ay wasaaradda waxbarashadu ardayda u marin jirtay casharrada idaacadda radio Hargeysa iyo TV-ga qaranka ardaydaasi oo markaasi isugu jiray dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiga sare ayaa si weyn ugu diirsaday casharradaasi sida tooska ay ugala socdeen hawada iyagoo ku sugan guryahooda si looga hortago faafitaanka xanuunka COVID-19. Tallaabadaasi oo bulshadu aad u soo dhaweysay halka daneeyayaasha waxbarashada iyo waliba hay'adaha caalamiga ay ku tilmaameen arrintaasi mid guul u ah bahda waxbarashada Soomaaliland. horaan ugu sii soconna barnaamijkeena wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Soomaaliland ayaa todobaadkan shaacisay inay diiwaan gelinayso dhammaan goobaha waxbarasho ee dawladdu ay leedahay iyo macallimiinta guud ahaan wax ka dhiga Soomaaliland Ahmed Abubakar Maxamed Haldoor agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Soomaaliland ayaa arrintaasi ka hadlaya sanadadan dambeysay markaa waxaan culayska saarinay waxbarashada si tiida kor loogu qaadi lahaa maamulkeeda markaa idu xujinay waxbarashada sanadkan waxa culays kala saaraya waxa weeyaan koow horta in la diiwaan geliyo dhammaan hantida waxbarashadu leedahay haday tahay iskuul haday tahay dhul banaan ayaa haday agab nooc kala duwan kasta tahay waxyaalaha markaa sanadan dambe soo noqnoqday waxaa ka mid ah in boob lagu hayo dhulkii dowladda oo gaar ahaan dhulkii dugsiyada dad markaa isugu jira markaa shicib ganacsato cudurdaar lama samayn karo qofku inuu dego goob waxbarasho oo ah markaa meeshii ubadka wax lagu barayay waxaa halkan markaa doonaan fariinta ka dirana waxay tahay meelaha wax lagu baranayo waa ka mamnuuc in meherad laga agfuro in dadax degan waa ka mamnuuc qodobka labaad si tayada waxbarasho kor lagu qaado waxaa idana la bilaabay imika Hargeysa laga bilaabay oo dalka o dhan lagu fidin doonaa in la diiwaan geliyo macallimiinta jamhuuriyadda Soomaaliland o dhan macallinkaas amaa ka dhiga dugsi dowladdu leedahay
maamusho ama dugsi gaar loo leeyahay maamulka ka dhigo ama meel kale oo magaranaysa ama jaamacad ha noqoto ama meelaha non-formal education waxa ka dhigay qof aan ruqsad macallimi haysan laga bilaabo maanta marka ma dhigi doono goobaha waxbarashada taas waxay ka taxaddi ka hortagaysaa marka in goobaha waxbarashada aan cid kasta marka macallin ka noqon wadugtiina iminka waxaa soo kordhay dhaqanno xunxunan uu soo kordhay oo meelaha qaar inay tacadiye ka dhacayaan baad arkaysaa marka goobaha waxbarashada oo lagu eedeynaya meelaha qaar macallimiin marka macallimiintii oo la ruqsad baa la siinayaa waa la diiwaan gelinayaa macallinka ruqsadda haysta ruqsaddaasuna sanad la noqon doonta sanad kasta macallinka markaa aqoontiisa kordhiya waxaa la siin doonaa marka abaalmarin sida ciidamada darajada loogu kordhiyo macallinka dee si wanaagsan u shaqey waayna de ruqsadda lagala noqonaya bulshada reer soomaaliya waxaan ugu baaqayaana farinta ka faa'iisanaya sanad dugsiyeedkeena wuxuu bilaabmayaa bisha sideedaad sabtida horeysan bilaabaynaa kowda ku beegan haddii iid noqoto maalmaha ku xigto baa la bilaabaya iid oo la fasax geliya marka waxaan u sheegnaa in ubadkii jamhuuriyadda soomaaliya iskuulee la keeno sanadkan wasaaraddu waxay doonaysaa 100,000 oo arday cusub inay diiwaan gelisa targetkayga weyaan marka dadka waxaan ku codsanay ardaydaasu in dugsiyada la keeno qaabka dugsiyada loo dhiganayo nidaamkaasoo dhan waanu kala shirnay marka maamulayaasha dugsiyada iyo cidda khusayso iyadoo qoraalna wasaaraddu way soo saari doontaa kale wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Soomaaliland waxay toddobaadkan kulan u qabatay maamulayaasha dugsiyada dowladda ee ku yaalla magaalada Hargeysa kuwaasi oo ka warramay baahiyaha ka jira goobaha waxbarasho ee ay maamulaan iyagoo warbixino kala duwanna soo bandhigay maamulayaashaasi waayo waax nala eegtay badqabkii iyo dabagalkan horta markaynu caadi ahaan us hadlayno waynu u baahnayn qiimayntuna wax bini aadanka kala saarta afar bilood bay dugsiyadu xidhan yihiin xaalad shan bilood xaaladii dugsiyada waad ogtahay horta taa qiimaynta tiimkaad noo soo dirayso waqti kalena sii taa horta dib noogu dhig adigoo noo eegaya duruufihii dee karoonaho weli raadkooginahayo oo iskuulladii biyi baana lagu leeyay layd baana lagu leeyay telefoon baana lagu leeyay dee xashiishkiina ma qaadi karno hawlu waa badan yihiin horta taa dib noogu dhig mid kaloo anigu dugsiyo gaari la qabaan baan u kacay caruurta badqabkoogii baad ka hadlaysay waxaa jirta aniga iskuul wax ayag maraa laami wasiir baa qoray maayarkaa warqadii loo qoray askari jiifay in lagu sameeya loogu talagalay laba mid markii la sameeyey nimad awood gaara loo baslayaa layidhaa ayaa burburiyey maayarkiina f baxa wuxuu noogu jawaabay markaa basluhu lacag buu soo kordhiyay ardaygu lacag ma soo kordhiyo dantu waxay kaliftay yuusuf oo wasaaraduna ogtay 100 goorna aan ka hadlay inaan ilaa waashmeen dibadda isa safno intay ardaydu waddada ka tallaabayso waa xaaladan kuleh waanu kuu baahnayno dee taa badqabka lafteeda inaad nala gurmato ood qiimaynaha ku darto inaad baaqi iyo dadaalba noogu darto oo dhulka deegaanka la haystana la dhiciso oo aad banaanka wixii dhibe ka jiray wadooyinkaana la dhiciso intaaba diyaar baanu u nahay aniga iskuulkan waa iskuul soo jireen oo lafihiisana dawladda leh wax hoos yaalana dawladda leh marka improvement-ka uu sameynayo haddii qiimeyn la yiraahdo waa sax laakiin ruqsadan imika ereyga ruqsad haddii la yiraahdo imika matalan waxa lagala noqday iskuulka Hargeysa ku yaala ee hebel hebel baa ruqsadii lama siinin haddii la yiraahdo dhaawac intee leeg baa gaari karaa macnii mayaana ku fiicnayn in la yidhaahdo macnii heerka qiimeynta halkaasuu maraya oo qiimeyn un lagu daayo qiimeyn oo qiimeynta ay maaragtay oo ereygan ruqsad aynu meesha ka saarno ereygan ruqsadda inaan magaca ka yara bedelna aad bay u yara qurux badan tahay waayo waa erey saameyn badan leh waayo qofku haddii uu iskuul bareefada joogo oo ruqsad la siiyo oo ruqsaddii la siiyey uu wax ka qaldamaan dan wasaaraddu ay kala noqoto saameyn intee leeg ba yeelanaysa ninka bareefadka ahayde meeshiisi uu laalaabanaya waanu iska xidhayaa kiradiina wuu ka baxayaa ardaydiina iskuulkay doontaaba ay qabanaysaa laakiinse iskuulka dowladda ee la odhanaya ruqsaddii waa lagaala noqday saameyn intee leeg bay noqonaysaa anigoo ah magacaygu yahay cabdiraxmaan boos jaamac dugsiga sheekh cumar jooga anigu waxaan ka yara hadli lahaa dugsiyadu way kala duwan yihiin waxaa jira dugsiyadii la dhisay xilligii ingiriiskii horta dowladdu ma dugsiyada asalkeyga dugsiyada dowladda aanu imanka ka socono ka maamulahaan dee leh marka waxa weyn dhismihii dugsiyada qaar baa ribeerin u baahan oo dowladda uga baahan dee ugama baahno dee maamulaha haddii la yidhaahdo ruqsadiisii way xumaatay ama waa caynkaa dee maamulihii shuqul kuma leh
maamuluhu ha isagu hawli gudiisa nadaafadiisi sanitation-kiisi waxyaabiisan ayuun buu qabanaya hadaan loo dhabaaradaygin hadaan hadaan dhexda loo adkisan dhaliisho hadaan dhaliisho hadaan dhaliisho hadaan la sixin wanaaga la dhiiri gelin guud ahaan dhegeystayaal barnaamijkeenii waxbarashada ee toddobaadkan intaas ayaan ku soo gabagabeynaya dhinaca farsamadu waa axmed xuseen cali cawaale iyo sakariya axmed maxamed sabintii anigu ah maxamed cabdi qalinle intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonno haddii eebbayno dhammaantii waxaan idigu dhaafaynaa sidaas iyo nabaad gelyo waagii baryaba awbax laga waraabsho waxaan ku warwaraynaa waddankiina waxu barta waddankiina waxu barta oo xambaaro waajibkiisa oo xambaaro waajibkiisa wahasinniino waawan mayno warwareegi mayno egi mayno